Baskatoro waa mid ka mid ah maqaayadihii caanka ah ee ku yaalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liida ka hor dalku inta uuna burburin. Sidoo kalena dib u casriyeyn hadda lagu sameeyay waa mid ka mid ah meelaha ay bulshadu ku nastaan kuna caweeyaan xilliyada habeenkii. Sheekadeennan si gaar ah uma qusayso qaabka maqaayadan ay u shaqeyso, balse waa ku urgelidda qarax dhowaan ka dhacay meel u dhow maqaayadda iyo warar laga tabiyey aagga maqaayadan ay ku taallo oo sheegayay in gudaha maqaayadda uu qarax ka dhacay. Sida ka muuqata kaamirada muuqbaahiyaha CBA, gudaha maqaayaddu haba yaraatee ma ka muuqdaan wax dhibaata ama burbur soo gaaray. Sida maamulku uu sheegana, meelka agdhow ayay wax ka dhaceen. Hadda waxay u diyaar garoobaysaa goobtaani munaasabadda ciidda ee foodan ugu soo haysa, sida uu sheegay Maxamed Cabdulqaadir Geele. Waxaan joognaa maqaayadda Biscuitore Restaurant Seafood oo runtii ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan xeebta Liido. Maqaayadda waa maqaayad runtii aad iyo aad u qiimo badan oo ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay aad u wada taqaano. Waxaa noo soo dhow bishii soonfur ama iid ayaa noo soo dhow, hadduu ilaahay idmo 4 ama 5 bir inooga dhiman tahay insha allahu tacaala. Waxaan u diyaar garownay in aan soo dhoweyno dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee jecel meel nadiifa ay wax ku cunaan ama jecel dalxiis wanaagsan meel ay ku qaataan. Waxaan ku talagalnay inaan qof soo dhoweyno, inaan family soo dhoweyno, inaan dhammaan packageska lagu talagalay ayaan u diyaarinay. Maqaayaddu waa u diyaar. Maqaayadda meel u dhow ayaa maalin habeen dhow wax ka dhaceen, ilaahay wax naguma gaarsiin, dhammaanteenna waa nabad qabnaa. Dhammaan si aad uga jeedaan dhismaheeda iyo gudaheeda, shaqaalaheeda dhammaan waa nabad qabnaa, alxamdulillah rabbil caalamiin. Waxaan diyaar u nahay kastamarkeennii hore iyo kastamarka dambaba inaan soo dhoweyno, soo dhowaada gacmo furan kusoo dhowaada Biscuitore. Diyaar ayaan idiin nahay, shaqaale idin raalli geliyo, cuntad idin raalli geliso, fadhi idin raalli geliyo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan, luuqadda Soomaaliya ku hadasho, welcome with open hands. Thank you so much. Qaar ka mid a dadkii halkan ku caweynayay oo la hadlay muuqbaahiyaha CBA ayaa waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanay jirin wax walwala oo ay dareemayaan. Qaarkood waxay ahaayeen dadkii ku sugnaa maqaayadda xilliga ay wax dhaceen habeenna ka hor. Waxaan ku afurayaa Biscuitore Restaurant, halkan ayaa ku afuray, si fiicanaa laii soo dhaweeyey, afurin qurux badanaa ku helay. Waana kacashee doonaa ilaa isxuurtana Biscuitore Restaurant way furnaa doontaa. Ku soo dhowo Biscuitore. Maqaayaddani waxaa la hirgeliyey sanadkii 1976, waxa ayna burburkii ka hor ahayd mid ka mid a goobaha ugu caansan magaalada Muqdisho. Xilligan oo dib loo howlgeliyana waa meel ay ku nastaan bulshada islamarkaana lagu damaashaado, sidoo kalena waxay saaran tahay xeebta caanka ah ee Cabdilcaziis ee Liido. Arrin dhacda CBA Muqdisho.